dhaawacyo iyo burbur hantiyadeed ayaa ka dhashay shaqaaqa maanta ka dhacday qaybo ka mid ah garoonka diyaaradaha aadan cadde ee muqdisho. Shaqaaqada ayaa waxa ay dhalisay gacan ka hadal, waxaana ay dhex martay ciidamo ka tirsan kuwa nabadsugidda iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka, kuwaas oo ku wada sugnaa gudaha garoonka diyaaradaha ee aadan cadde ee muqdisho. Warar kala duwan ayaa ka soo baxaya sababta gacan ka hadalka, waxaana wararka aanu helayno ay sheegayaan inay sabab u ahayd kadib markii shalay dad ajnabi ah oo garoonka ka soo degay ay waaxda socdaalka ku hakisay qaybta hubinta, lagana dalbaday damaanad iyo cidda ay u socdaan. Hase ahaatee, intii ay howshaasi socotay, nabadsugidda dhar cadda ee garoonka ka dalbadeen shaqaalaha in ay raggan la wareegaan, balse ay shaqaalaha waaxda socdaalka diideen. Shaqaaqada waxaa ka dhashay in ay dhaawacmaan dhowr qof oo ka mid ah dhinacyadii dagaalamay, iyada oo sidoo kale uu jiro burbur xooggan oo soo gaaray agabka shaqada ee garoonka. Sida Risaale ay u sheegeen, dad ku sugnaa xilli ay dhacaysay shaqaaqada. Taliyaha hay-adda socdaalka jinsiyadaha Gaashaanle Maxamed Aadan Koofi iyo mas-uuliyiin kale ayaa gaaray garoonka, kuwaas oo xalka gaaray muranka gacan ka hadalka isku bedelay ee dhex maray ciidan ka tirsan kuwa nabadsugidda iyo shaqaalaha hay-adda socdaalka. Wararka waxay intaasi ku darayaan in shaqaaqada ay saameyn ku yeelatay muddo saacado ah shaqadii garoonka, walow markii dambe xaaladdu ay si caadi ah ku soo noqotay. Muuqaallo laga duubay inta ay shaqaaqada socotay waxa ay muujinayeen dhinacyada dagaalamayay oo isla dhacaya qaybo ka mid ah agabka shaqada ee garoonka, waxaana sidoo kale la arkayay koox dhar cad ah oo dadka ay ku sheegeen inay yihiin ciidamo ka tirsan nabadsugidda oo waddada runwayga ee diyaaraduhu ay ku cararaan ku ciirsanayay qof ka mid ah shaqaalaha garoonka, iyada oo gacanqaad kadib ay ku soo baxeen ciidanka booliiska ee ku sugan garoonka. Qaar ka mid ah xildhibaanada dowladda federaalka ayaa ku tilmaamay arrintan inay tahay mid nasiib darra, iyaga oo sheegay inay muujinayso hannaanka sharci ee ay mas-uuliyiinta xilka ka dhammaaday dalka ku hoggaaminayaan, waxaana ay ku baaqeen in tallaabo degdeg ah laga qaado dadkii ka dambeeyey falkaasi.